سؤاشا waxay u qalantaa in laga dhigo su'aasha usbuuca insha Allah tacaala mucallimiin badan baa soo raaca oo soo qoray oo ii soo gudbiyay hadda arday horujeeda ama qalin mugdiya quraanka ma la xifdisiin karaa marka waxaan dhahnaa haa maya haa maya horujeedna waa la dhahaa qalin mugdina waa la dhahaa horujeed iyo qalin mugdi laba lahjo la isticmaalo weeyaan Soomaaliga waa arday quraanka kow ku ah maanta bilaabay 2 sano 3 sano 4 sano 5 sano quraan xifdisiin karaa okay ugu horreyn waxaan rabaa inaan dhaho intaan aadinin dariiqada xifdiga yuusan naga noqonin quraan xifdisiintu ujeedka asalka oo aan leenahay ujeedka asalka diinta laga leeyahay waxay tahay quraanka laga leeyahay waxay tahay in qofku quraanka jeclaado akhristo macnaha fahmo ku tadabburo ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala ee inuu quraanka xifdiyo cararo ma aha in la gaaro arrintaasna sida ugu sahlay waxa weeye quraan xifdinta waa sax qof aan quraanka xifdisayna waa jira boqolaal iyo malaayiin Soomaali ummadda muslim quraan wada xifdisana intaasoo culamaha jirto quraanka xifdisanayn diinta jecel faafiya alle rasuul jecel quraanka fahansan macnaha yaqaana laakiin quraan xifdintu waa sida ugu sareysa ugu fiican qof inuu ku gaaro laakiin qof aan quraanka xifdisanayn diintana baran karaa haa ma xifdin karaa haa ma jeclaan karaa haa tafsiiran baran karaa haa marka quraan xifdinta hoos loo dhigi mayo laakiin cilad baa jirta oo annaga Soomaaliyan haysta ardayda quraanka waa la xifdisiinaya laakiin heer waxaa la gaarsiinaya quraanka uu naco mana taasi dhicin in quraanka xifdinsa loo maro in diinta qofka naco taasaan ka cararayna anaga hadda quraanka hala xifdisiyo asagoo jecel hala xifdisiyo asagoo la dilin hala xifdisiyo asagoo la ciqaabinin ha laakiin maantay timaado in quraanka la xifdiyo kana cararo waa dhibaato hal tusaalo yar intaan u gudbinin dariiqada u mareykatay xifdiga nin muqayilo oo dadka Soomaalidu waa dad muslimiin ah laakiin aan dadka iska dadka qaar baa qaylo qaar baa sigaar cabo Soomaa nin iska caami iska qayilaya ba maalin wadaadu la sheekaystay marka ku dhahay maya aniga waxas wadaadina weydiiyay mar rabo hee maxaa dhahay anu diinta waa dhameeyay yiri quraanka xifdiyay quraanka soo dhameeyay marka wax ka maqan hadda la ii sheegay ma jirto quraanka soo dhameeyay waana sida caam badan ku doona caam badan baa ku dooda quraanka waa dhameeyay quraanka maxay ka maqan quraanka soo dhameeyay aniga hooyaa baa ku leeyahay anigu wali quraanka waa xifdisii ما دكتور ما دكتور لكن سيطلع قرآن ما يحفظي قرآن كان حفظي مركع أو حب يرجع إنه محمد شقينيس نيجي مركع أنا كوارن ولا شيء كيسان ترتيب لودج يا وحنا ما شاء الله خير الله سي قرآن كحفظ السي الله بركة لكن ويا ده قرآن يقانو عرفتي أنت قرآن برتين اسمع عرفين شيء هذا كمان نقولين قرآن كي برتين سفينة بحجين أبو شجاع برتين أجرون برتين منهاج كي برتين 40 بعد كتايب ترتيب تفسير كي برتين تبع شيخ نقولين هذه maxaa ku dartay quraanka marka quraan wax maxaa ku dartay niga marka ma la waalin waa la soo dhaweeyay waa la amaanay mawt wixii wallahi niyo runtii waxa kuma daran aniga quraanka bartay khalaas haye waxa la marka adigu quraanka taqaana macna ma qaarin okay waa nin ba english rabay book english soo gatay book english aan soo gatay group dhigtay wuxuu yiri english waa qaaنا aniga wixii waa bentis hadda waxaan adigu waa benta ma ku dhahayna laakiin waxa ka dhiman ha هاي wuxuu ogahay wax iga dhiman laakiin wixii maxaan bartaa kii ugu diray haasoo dhaay kii ugu diray kii baray baa ugu diray quraanka oo saa ugu diray wuxuu sii garaacay baa waxaan gaariyo hal mar araya marka fakiya marka ninka talaan siina markii xoogaa way isfahanayo asoo fiican oo insan meetay laakiin waxay igu reebtay arrintaasi wallahi murugo iyo dhibaato oo dad badan haysato oo tihiin caamada Soomaaliyeed waxa la dhahaa ilmaha Soomaaliga quraanka la geeyaa boqolkiiba boqol laakiin iskuul lama geeyo boqolkiiba boqol waxay u badan yihiin haddana maanta caamada iyo culimada caamada boqol kumnaan jeer badan oo kuwii iskuulka aaday baa naga tira badan injineerka iyo doktorka iyo deer guriga waxa la yeeray waa yaaysa culimadu waa yaryihiin farqo tiris weeyaan marka taas waxaan u dalay waxay tahay quraanka aan xifdisiin ilmaha yisa gaarsiin quraanka ka carro maanta diinta ku dirto quraanka xifdisiin ku shaqaynayso macallin oo waalid oo okay quraan ma xifdisiin karaa ha afar tilaabaan ku sheegay sameeyay afartan qaadid ha kow ilmaha waa ina bartaa hikaayada quraan ku qoran yahay maya kitaab green baan baray maya hikaayada waxaad ma shaqaynayaan quraanka xataa kitaab quraan suu qoran yahay sanin hikaayada quraanka dhex bar buwaagta carabiga oo ilmaha la baro oo hikaayada aan naqaano oo qaacido ku qoran boqolkiiba 99 sida quraanka uma qorna
ardaydu 10 shar dhameeyeen quraan ku akhrinayo ma ana shaqiisha intaan soo baray waxaas ka shaqo adigu ku taalo waa inaan hubisaa buugaa dhigaysaa si quraanka muu qoran yahay adaa taqaana ma aqaani buugaa dhigtay ma ka bartaa si quraanka muu qoran yahay hadduu soo qornayn waa qasarta kow maanta arday quraanka ay ka daabarto quraan u bilowdo okay ha ku dirin hadilin maanta ciqaab la gasho qodobka labaad maanta ciqaab la gasho oo diinta uu nacaya qofkana qalbiga laga dhisaa qofku wuxuu jecel yahay buu soo ordaa wuxuu jecel yahay buu xayeysiiyaa wuxuu jecel yahay buu daal ku roon yahay ku dadaala inuu quraan waa jecel yahay ku dirin dilkana kow ka ay ciqaabta iyo cayd iyo caranta yareen amaan duco wax bixin meel geegeyn la galgalo ha waalidkuna waa saas waayo macani waalid isku xiran yihiin ilmahan sidii loo dhiirigelin lahaa ka shaqeeyaan ilmahan saa u dhiirigelin lahayn waa in aniga waalidka ka wada shaqeynaa maanta quraanka diinta jeclaado oo markuu suurad barto aan wax bixino markuu jus dhameeyo xaflad loo dhigo haddii la kuran yahay koofida iyo qamiiska iyo cunaadiisa ay banaanka yaalaan diinta uu jeclaanaya marka meel boor laho haddii la kuran yahay mar waxaad lahayn oo haddii la kuran dhaafayso asagaba dhimanayaba meesha lagu dhiganayo iyo sida loo dhigayaba jeclaysi ilmaha labo oo saddexaad ilmaha quraanka maanta ka baxa cashar ka baxa maanta cashar bil ma yaqaano adduunka ku soo celinin macallinka saa igu raacsan soo sax maan maanta hadduu cashar ka baxo beri ma yaqaano sidaa daraaddeed cashar maanta beri shala ka baxay waa inuu maanta ku soo celshaa beri ku soo celshaa saddex ku soo celiyaa suurada ku soo xiraa see isku soo xiraya xilliga isku xiraya see yeelaya macallinkay u taallaa marka maanta cashar ka baxo maanta wuu yaqaanaa beri markuu iga baxo kii shalay kii mad waa inuu soo daraa iga baxaa ما وقت ما هي ما سيره ما تربى ما يستحى ما هو بطل هي صدق ما يهيسا إيه ما تيو صدق ما أنا بينين ما أبدي وران كبه ما أنت بريمي يقانو وينو كسر الشاء وحن قدرنا وحلي هذا الصبع مراجعة إدريس أو سود عيا أرددا قرآن كتابك دوش حاجة بحرة قرآن كيسود أفين ما هينكران إن كتاب آخر ما هين laba dariiqad ay ku furan tahay haddii arday inta la diyaarisid jus laba jus maalba socon kartaan waa fiican tahay laakiin waxaan u ambaroonay waxay tahay oo aan darees badan waqti badan kaaga baxaynin ardayna laba waqti isku heli mayo arday xilli ku diyaarsho quraan horjeedka cusba iyo inuu subax diyaarsho iskuma heli doono mid buu dayici doona waqti aan ku ciriiri ku ah naf buunan leeyahay nasiin raba waxaan sameynay dad macallimiinta waa talinaya quraan kitaab looga sobciyo see looga sobcinaya كتاب كلا فريا صفحة قاضنيا أنا أبي قاضنيا شوف وش هذا ماشي هجوز خصبنا هذين الله يسمع المنط برينا صدق خلينا كتاب كلا آخرنا مرة ديارنا شن جزء بيجا نار ده يعني مالين كستالي أدان لو جزء بآخرنا لا ما ليه القرآن كله مينيا مركب القرآن كله بطبع سوء سيب بدنا إن شاء الله تعالى كتاب كلا سمعنا يعني شيخ كسر قرآن يغنوي دي قرآن سيلا برتا تكرار سيلا برتا كل علس لكن أرض حقوق علني وأرض كادي يقانه قرآن آخرنا هانا يقانا تاو خصو هذا اللي مرك هذا واحد جونا سي وهين كرا قرآن وهين كرا آخر فرا بدن سو يما دانا تشوت سبعة دوش لغا بحي لغا سبعين كتاب سبعي وقت كو سيف قرابية قرآن بدانا وسبعين سا شان جوز لكن أقو اسو بحث معها أقو بدنان لابا جوز بس هالمر سنين كرتا بريك به 8 دقيقة مجاه في الصلاة استاغ بيه سوعبة بصوشة قالا حليا صلاة كو آدي ظهر كهر لابا جوز أسمحنا عصر كهر لابا جوز أيه محام بعد عصرنا هالجوز أدو غيبي صلاة سبريقة حليا صلاة بريك كوا حلي غدا بريقة حلي قرآن بريك وخبو حناشا هادو اسكو بحث دبر شبه سمينين أدنا ودبل أيانا ودلي ما كان صوت شيء هي صحبر الماء عقاب دي رجلي قرآن كتابك هكسب عيانه وقت بدن جلي intaas waxa afareeya waxay tahay dhiirigelin joogto ah oo marka jus dhamaado markay suurada soo xiro iyo markas taale oo aad u aragtay inay munaasib tahayba wax bixinta iyo meelgeynta iyo cayaarsiinta iyo sheekada iyo macallin furfuran waji macaan ahow wala kala carraya wallah waxa la socda garab socda diinta ka sheekeen maxaa quraanka lagu gaara see loo xifdiya maxaa helaysaa maxaa adduunka iyo aakhirada hortooda keen naarta iska sheegin naar sheegin mamnuuc waa naar looma sheego
hortooda kan jannadii iyo khayrkii sheekh hor maaragt sheekh hor lama aragta sheekh hor maaragt cunwaha asaxaabta soo bilowha qofka markii qalbiga ay ka soo rido wixii uu jeclaado wuu samayn doonaa laakiin maanta usha la baxdo oo ilmaha garaaci oo adiga dhiig kugu kaco oo iyaga aad dishid oo mid daqartid mid lagaa wato dugsi noqon mayo haddii alla ku ran yahay ilmaha kuu jooga waa yaraan doonaan meesha ciriray kuu noqon doontaa biilku waa yara laakiinse haddaad fakertid wax badan waa soo saari kartaa ولا تفرق معي دهان دينتو waxay baahan dadaal iyo fakar dheeraad ah diintu waxay baahan tahay dhehan dadaal iyo fakar dheeraad waxay u baahan dadaal iyo fakar dheeraad haddana dadaalin oo fakarinin dad ma soo saaris macalinka saas arday si yaqaana ardayga badii ah oo tartiib u soconaya iyo midka degdeg u soconayaan waxa midayn kara marka soconaya waa kitaabka subciya ku celsha waxa doontaa ardayga quraanka yaqaanay xataa oo quraanka meel sare gaaray asbuuc kasta quraanka u dhamaynaya asbuuc kasta quraanka u dhamaynaya adu marka asbuuc quraan laba sano soo dhamaynayay adu kala helbaan marka ما كتاب laga socdo hooyo aba ma ogola meesha hooyo macalinka ma ada meesha macalinka ah